waxaa xalay si weyn looga xusay dalka jamhuuriyadda Jabuuti xuska 18ka May, kaasoo ay soo agaasintay safaaradda Somaliland ay ku leedahay dalkaasi. Munaasabaddan ayaa ka qabsoontay Hotel Sheraton, waxaana ay ahayd mid aan nooceeda hore loo arag marka la eego hab maamuuskeeda iyo weliba sidoo kale meeqaamkeedu. Munaasabaddan waxaa ka soo qayb galay safiirka Somaliland u fadhiya dalka jamhuuriyadda Jabuuti, Ambassador Cabdifataax Siciid Axmed Guuleed, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Waxaana halkaasi hadalla dhinacyo badan taabanaya ka jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya dalka Jabuuti. Awa waa 18kii May, markaa runtii waa habeen fahinfahin oo farxada. Waxaa la yahay hambalyo. Runtii Somaliland saad ka warhaysaan, runtii sanadkan sanadooyinka ugu dambeeyey bay ilaahay runtii nimco nagu ayuu nagu manaystay, hadday noqoto roobabka calanka tawxiid kale. إلهي Soomaaliland ilaashanaya cid wax ka runtii qaadi karaysa ma jirto. Calanka tawxiid kale waxa weeye cidda u timaaday idin baa shabi doontaa hadii Ilaahay ilaah. Waxaan halka runtii ka salaamayaa maanta ciidankiina qaranka ee habeen iyo maalin runtii qabowga iyo kulaylaha iyo bacadka u taagan si qaranka Soomaaliland maanta shacabkeena ay u ilaalin lahaayeen. Runtii waxaan leeyahay ciidanka qaranka salaam gaaran u diraya runtii. Waxaan kaloo halkan runtii ka salaamayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biise Cabdi, madaxweynaha jamhuuriyadda Jabuuti mudane Ismaaciil Omar Geelle, xukuumaddiisa iyo xukuumadda Soomaalilandba, xisbiyada, golayaasha qaranka oo dhan. Waxaan leeyahay runtii aada iyo aadana u faraxsan si wanaagsan runtii labada xukuumadood wada shaqaynayaan inaynu runtii ka howlgali doono saan dalkiina aynu wax ugu qaban lahayn, isku kaashan lahayn. Weliba gaar ahaan waxaan doonaynaa insha allah sanduuq inaan u samayno ciidanka qaranka dadkii runtii agoomaha ah agoomay insha allah hadii ilaahayga taa ugu horreysa ku tala jirno. Marka insha allah waxaan jecelahay contributionka u horreeya inaan bixiyo insha allah hadii $3 accountka lagu shubo agoomaha hadii ilaahayga insha allah ay ku agoomay dagaaladii marka ka dhacay qaranka Soomaaliland. Marka waxaan leeyahay hambalyo mar labaad iyo mar saddexaad. Salaam Brown, MMTV.